kulantaha boo saaxiibayaal dhammaantiin ba meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa Garage TV qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeennana waxaa ka mid ah xukuumadda turkiga oo bilowday dhexdhexaadinta xubnaha mucaaridka iyo madaxtooyada soomaaliya kadib kulan dhex maray agaasimaha nabadsugidda iyo safiirka dowladda turkiga dowladda kenya oo furtay xuduudka dhinaca dhulka ee ay la wadaagto soomaaliya kaasi oo xirnaa dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka bilowday magaalada garowe kadib markii ay gaareen wafdi ka socda dowladda soomaaliya iyadoo uu safar dibadda ku maqan yahay madaxweynaha puntland saciid dani guddoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani ee somalilan oo ku baaqay in laga laabto ganaax ay dhowaan wasaaradda ciyaaruhu ku soo rogtay qaar ka mid a xulalka kubadda cagta ee somalilan hogaamiyaasha geeska afrika oo kulan degdega ka yeelanaya xaaladda itoobiya xilli ra-iisul wasaare abiy axmed uu diiday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo tigreega iyo dowladda turkiga oo ciidamo dheeraada u dirtay gobolka nakorno karabakh ee ay dhowaan ku dagaalameen wadamada armeniya iyo azerbaijan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii allah awoodda lehi raalli ka noqday u diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garage TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka lee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan aynu ku bilowno daawadayaal sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garage TV dowladda turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay soo fargelisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan xubnaha mucaaridka iyo madaxtooyada soomaaliya taasi oo la xidhiidha doorashooyinka la qabanayo sannada 2020 kowda safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya ayaa kula kulmay magaalada muqdisho madaxa guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa fahad yaasiin kaasi oo ay ka wada hadleen guddiyada doorashada ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda kuwaasi oo dhaliilo xooggan ay ka muujiyeen xubnaha mucaaridka dowladda turkiga oo aan horay looga barannin in ay faragelayso siyaasadda arrimaha gudaha ee soomaaliya ayaa haatan ka waraacsan in xasaradda gani ay dib u celiso soo kabashadii soomaaliya isla markaana waqtigii ay gelisay uu noqdo hal bacaad lagu lisay waxyaabaha ay ka cabsi qabto xukuumadda ankara waxaa ka mid ah in laba doorasho lagu qabto magaalada muqdisho taasi oo horseedi karta dagaalla sokeeyo oo ay iskaga hor yimaadaan dhinacyada ku loolamaya awoodda soomaaliya wakiilka dowladda turkiga u jooga magaalada muqdisho ambasador maxamed ayilmas ayaa kulanka ula yeeshay fahad yaasiin agaasimaha hay-adda nabadsugidda oo saameyn xooggan ku leh guddiyada doorashooyinka waxaa diradda lagu saaray sidii loo qancin lahaa musharixiinta mucaaridka iyadoo laga fogaanayo qalalo iyo xasaradaha soomaaliya oo dib u laba kacleeya kulankani ay magaalada muqdisho ku yeesheen agaasimaha nabadsugidda iyo safiirka dowladda turkiga ayaana horudhac u ah kulamo uu la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble si xal looga gaaro khilaafka xilligani ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka musharixiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda guddiyada doorashooyinka ee ay ku dhawaaqday dowladda soomaaliya ayaa si gaara u dhaliilaya hay-adda nabadsugidda way sheegeen in xubnihii ku jiray laga soo dhigay guddiyada doorashooyinka iyagoo si gaara farta ugu fiiqaya agaasime fahad yaasiin waana middaasi sababta keentay in safiirka dowladda turkiga uu dhexdhexaadintiisa ka soo bilaabo agaasimaha hay-adda nabadsugidda si loo qaboojiyo xaaladda isla markaana wax ka badal loogu sameeyo guddiyada ay ka cabanayaan xubnaha mucaaridka waxaa sidoo kale soo baxaysa rajo ku aadan in dowladda turkiga ay ku guulaysan karto dhexdhexaadinta ay xilligani bilowday maadaama ay labada dhinacba saaxiib la tahay horeyna iskaga ilaalin jirday arrimaha siyaasadda ee soomaaliya waxaa jira dowlado badan oo isku tilmaama in ay soomaaliya taageeraan kuwaasi oo xilligani saameyn togan iyo mid dadbanba ku leh arrimaha doorashooyinka laakiinse waxaa la aaminsan yahay inaysan jirin dowlad la mida turkiga oo ay ku kalsoonaan karaan dhinacyada siyaasadda wakiilka dowladda turkiga ee soomaaliya ayaana marka uu soo gabagabeeyo kulamada uu la yeelanayo madaxtooyada waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa xubnaha mucaaridka si la iskugu soo dhowaado loona qabto doorashooyin loo dhan yahay oo ka dhaca soomaaliya
وهجاك إدّا وريال مغلبه يها قراتي فيا نقل سعوتان دولة دوّدن ككينيا يا فرتي حدود كاي لوداك تولي جيدا سماليا كاسو حرناتان يا مركي ودل كيدا سو غاري حنون كسف مركاه اي كوفي 19 حريتان كاي دولة كينيا كوسا ميسي حدود كدينا عدولكا إلا بدا ودن ايا نباتحو غن كوها يي شعب كسماليات اي عداوهو كلا إردي يي كواسيو كنول حدود بينات كاي وداغان ودمدا سوماليا يا كينيا وقوي بري اي قدو اصي شي عيدان كينيا يا هدا بني يا ميليه فردادا اسكو سعود كشعب كا سيدا يشيغ يان داد كا ديگان كا يا الى وراد يا كسوغان قبل كا قدو اي كونفورت دل كا تلا بدا يحلي غنيقا دي نيروبيا ايا قيب كا دادا لحو غن ويقو جرتو سيدا يورا لغرين لهاي ديگي دا سوماليا كسو روكتي عون قبطين دقالي سراكيش قبل كا قدو يا داد كا ديگان كا يا لو داگي ورباهن تا ان عيدان كا دولاد دا كينيا اي هاتان فورين ماليه وكحرنا حدودكو عيدا مدا سياي كنتي دولاد دا كينيا مركي دل كاسيو سو غاري صف مركة باني كوفي 19 داد كا ديگان كا يا سيدو كلاوشيغ يا ورباهن تا ان حريتان كا حدودكا اي دبات وين كوهي سي شعبك هالكاسي ودد جن ما داما يكدح يين الرمد قالي اي كوه وحبرشو شعبك سوماليين دي كودا قن حدود بينات كان لبدا ودن قاسطن مقالو ينكا سوماليين حيقدين عا حدودك ايام مقالات مانديرا ايا وحا كدح يييس كو سعودين عا قنعسيقا ايا سيدو كلي ميد وحبرشو تاسيو ويسامين كوية لطيت لابدي دولد كينيا arin kani ayaa sidoo kale ku soo beegmayay iyadoo dhawaan xukuumadda Nairobi ay wafdi u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaana masuuliyiinta dawladda dhexe ee Soomaaliya ay kala hadashay sidii loo qaadi lahaa unaqabteynta dhaqaale ee Soomaaliya ay saartay Kenya iyadoo taa badalkeedana Kenya ay tixgelinayso dhowr shuruudood oo ka imaanaysa dhinaca Soomaaliya soo yeeshay wafdi go'o muddo hal cisha ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay Nairobi inkastoo labada wadan midkoodna aan u shaacin natiijo rasmi ah oo laga gaaray wada hadalladaasi asaahate waxa imi ka socda dadaaladii ugu dambeeyay ee Kenya ay ku doonayso in ay Soomaalida ku qanciso dib u fasaxidda qaadka iyadoo xitaa arrinkani la kaashanayso ururada ay ku wada jiraan labada wadan sida ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD laakiin si xukuumadda Muqdisho ayaa u muuqata mid aan dhag jalaq u siinaynin fariimaha ka imaanaya Kenya iyo dadaaladeeda baaxadale waxayna ku adkaysanaysaa in weli aan dalka la keenin qaadka miirowga ee ka soo baxa Kenya wararkay naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in halkaas uu ka jiro dhaqdhaqaaq siyaasadeed kadib markii lagu soo dhaweeyay wafdi ka socda dowlada Soomaaliya iyadoo uu dibad joog yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Dani kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Crash ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xubna ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya oo isku jira wasiirro iyo xubna kale kuwaasi oo halkaasii ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan masuuliyiinta Puntland masuuliyiinta dawladda ee gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Soomaaliya mudane Duran Axmed Farah iyo sidoo kale xubna ka socda wasaaradaha dastuurka iyo arrimaha gudaha madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland iyo masuuliyiinta ayaa ka wada hadlay ujeedka ay u soo gaareen magaalada Garoowe iyagoo sheegay in ay doonayaan xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka Puntland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya kulankani ka dhacay magaalada Garoowe ee dhexmaray madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo mas'uuliyiintani ka socotay dawladda Soomaaliya waxaa sidoo kale goob joog ka ahaa xubna ka socday wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha dhalinyarada ee Puntland sida wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi Marwo Hodon Siciid iyo agaasimaha guud
ee madaxtooyada maamulka Puntland Maxamed Cabdirashiid. Socdaalka ay mas-uuliyiinta dawladdu ku tageen magaalada Garoowe ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo dhowr cisha, waxaana xubnahaasi ay kormeeri doonaan deegaano badan oo ka tirsan Puntland, gaar ahaan deegaanada ay ka socdaan barnaamijyada ay wasaaraddu taageerayso ee arrimaha bulshada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa caddeeyay in dhowaan la gudageli doono taageero dhaqaale oo la siinayo qoysaska danta yar ee masiibooyinka dabiiciga ahi ay ku yeesheen saameynta. Socdaalka wafdiga dawladdu ay ku tageen magaalada Garoowe ayaana ku soo beegmaya iyadoo xilli ku siman muddo hal bila uu dibadda meerayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Dani. Safarka uu madaxweyne Dani ku tagayo dalalka dibadda ayaana intiisa badan xiriir la leh arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo haatan si weyn la isugu khilaafsan yahay guddiyada doorashooyinka ee maamulaya. Waxaana xubna ka tirsan madaxtooyada Puntland ay sheegayaan in socdaalka mas-uuliyiinta dawladda uu madaxweyne Dani ku qasbi doono in uu dalka dib ugu soo laabto maadaama uusan xiriir wanaagsan la lahayn dawladda Soomaaliya qorshayaal xilka looga cayrinayana laga abaabuli karo magaalada Garoowe. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya xilli dawladdu ay ku dhawaaqday guddiyadaasi, mucaaridkuna ay walaac xooggan ka muujinayaan. Waa tahay saaxiibyaal, haatana haddii aynu u weecanno Soomaaliland, guddoomiyaha xisbi mucaaridka wadan ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka hadlay ganaax ay dhowaan wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ku soo rogtay qaar ka mid ah xulalka kubadda cagta. Guddoomiye Cirro ayaa sheegay in ganaaxa la saaray gobolladaasi aanu ahayn mid munaasib ku ah, isagoona xusay in gobolladaasi aan looga maarmaynin ciyaaraha Soomaaliland. Waxaana hadalkiisa uu ku yiri ciyaaraha gobolka Togdheer muddo afar sano lagama maarmi karo, gobolka Hawdna shan sano lagama maarmi karo, ee wasaaradda ciyaaruhu waa inay ka noqotaa ganaaxa ay ku soo rogtay xulalkaasi. Guddoomiye Cirro ayaa amarka ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Soomaaliland ku tilmaamay mid lagu jagjagay, isla markaana aan u qalmin in lagu ganaaxo xulalkaasi. Guddoomiye Cirro waxa uu buduoyinkii aynu soo dhaafnay ku maqnaa safar dalka dibaddiisa, iyadoo markii uu soo laabtayna uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta ciyaaraha. Sidoo kale guddoomiye Cirro ayaa ka hadlay guul muhiima oo uu gobolka Saraar gaaray bartamadii ciyaaraha gobollada Soomaaliland, waxaana uu yiri gobolka Saraar ee ku guuleystay koobka dhanka orodka iyo gobolka Maroodi Jeexe ee ku guuleystay koobka kubadda cagta ayuu guddoomiye Cirro ugu hambalyeeyay. Waxaana sidoo kale rabshado ka dhacay garoomka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay uu Ilaahay uga rajeeyay inuu siiyo caafimaad. Waa hagaag ee hogaamiyaasha Bariga Afrika ayaa isku diyaarinaya inay yeeshaan kulan degdeg ah oo go'aan looga gaarayo dagaalada ka soo cusbunaaday dalka Itoobiya. Madaxda gobolka ayaa isku dayaya in xal loo helo xiisadda curaadeed ee ka aluusan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, iyo sidii dowladda loogu qancin lahaa in ay wada hadal la gasho TPLF. Hogaamiyaasha qabanqaabinaya kulankani waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, ahna madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Dameke Mekonnen. Hogaamiyaasha kale ee wada dadaalkani waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo xilligani xusul dub ugu jira hakinta colaadda dalka Itoobiya. Hogaamiyaasha Bariga Afrika waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, iyadoo sidoo kalena loo yeeri doono mas-uuliyiinta TPLF iyo kuwa dowladda Itoobiya. Waxaana wararku ay sheegayaan in hogaamiyaashu ay cadaadis daran saari doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dadaalada hogaamiyaasha gobolka ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaas
garaaji Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu qoraal soo saaray si adagna uga hadlay dagaalada ka socda galbeedka waddankiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday inuu dhamaaday waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyada iyo ciidamada TPLF ee la dagaalamaya federaalka Itoobiya. Muddada uu qabtay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku ekayd muddo 3 maalina waxaana baaqi soo ahaa in ay si nabadgelyo leh isku soo dhiibaan ciidanka Tigreega. Waa dhamaatay muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyada iyo ciidanka gaarka u tababaran ee TPLF ayuu ku sheegay qoraalkiisa ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu mahadcelinayo dadkii ka faa'iideysay fursadaasi ee isku soo dhiibay ciidamada federaalka ee duulaanka ku qaaday gobolka Tigreega. Go'aankan ayaa uga sii dari kara dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaasi uu qaatay maalmo xiriira oo dagaaladu ay ka soconayaan halkaasi. Xaaladda Itoobiya ayaa weli qasan iyadoo sii xoogaysanayo dagaalka ka socda waqooyiga waddanka. Kumanaan kun oo qoys ayaa sidoo kale iskaga qaxay gobolkaasi, kuwaasi oo u tallaabay dhinaca dalka Suudaan. Si kastaba, wadamada gobolka iyo qaramada midoobay ayaa ka digaya sii socoshada dagaalkan iyo colaadaha ka taagan waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inuu taageero u raadinayo gobolka Tigreega iyo maleeshiyada TPLF oo isagu ka soo jeedo. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa warkani ka soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa haya xilka ugu sarreeya hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Tan iyo sanadii 2017 waxa uu xubin ka ahaa guddiga fulinta awoodda badan ee TPLF. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee Itoobiya 2005 ilaa 2012, wasiirka arrimaha dibadda intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2016. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa weydiistay inay ansixiyaan ciidamo loo dirayo waddanka Azerbaijan si ay halkaasi ugula biiraan ciidamo Ruush ah oo kormeerayaal ay ka wada noqdaan xabad joojinta laga hirgeliyay gobolka Nagorno Karabakh. Codsiga Erdogan ayaa yimid 2 maalmood un markii uu saraakiil Raashiyaana wadahadal kula lahaa magaalada Ankara, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii ay labada quwadood ee gobolka ku hirgelin lahaayeen xabad joojintii la saxiixay toddobaadkii tagay. Turkiga waa mid ka mid ah xulafada ugu dhow Azerbaijan, waxayna difaacaysay xuquuqda ay dib ugu helayso dhulka ay qabsatay gooni u goosatada Armeniya kadib dagaal socday 1988 ilaa 1994. Heshiiska Azerbaijan iyo Armeniya oo la saxiixay toddobaadkii tagay ayaa waxaa ka shaqeeyay Raashiya kadib markii Azerbaijan ay dhul badan ka qabsatay Armeniyiinta. Ciidamada Turkiga uu dirayo ayaa halkaasi joogi doona muddo 1 sano, waxaana tiradooda go'aan ka gaari doona madaxweynaha dalkaasi Erdogan marka ay baarlamaanku ogolaadaan. Dowladda Ruushka ayaa dirtay 1,960 askari oo ah markaasi kuwa ilaalin doona nabadgelyada gobolkaasi. Moscow ayaa marar badan ku celcelisay in heshiiska uusan ku jirin in Turkiga ay ciidamo geeyaan Azerbaijan, balse waxaa hadda muuqata inay jiri doonaan ciidamo Turkish ah oo ka qayb qaadan doona ilaalinta xabad joojinta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi nabadgelyo.